حبنك السعودي كوميشن كحقوق الإنسان كقرن كسومالي لان ايام مانتا كورمير شاقو كويمي حرونتا قوال كساحلي مقالة بربرا وحنا حبناها سيهو قامين ايسي كوميشن نير رود احمد ياسين وكميدا حبناها سي اسلاميركانا وقايبسن قوال كساحل وحنا حبناها ني كورمير كتاقين سلدقية دا بوليسكا اي مقالة بربرا حرومها عدالة دو اي كميديهين محكبة دا اي حيرلان انتا قوال كساحل اي سيدو كلي حبسي قوين اي مقالة بربرا وحنا قودهان قوبها سي اي بوقن ايين حبناها كالسعودية كوميشن كحقوق الإنسان كقران كسومالي لان وربحينو كسين ايي مسؤولين تاو اي كميديهين تلياشا سلدقية دا بوليسكا اي مقالة بربرا اي وليبا تلياها حبسيقا اي مقالة بربرا اي سيدو كلي مسؤولين تا عدالة دا او اي كميديهين حيرلان اي وليبا محكبة دا قوال كساحل توغنا مانتا او بشو اي تايت دبا waxaan joognaa saldhigii dhexe iyo qaybti isku jirta waxaan la kulanay taliyaha qaybta hawlgelinta iyo taliyaha saldhigii dhexe iyo saraakiil badan oo baarista iyo isugu jira madaxa baarista iyo booliska ka hawlgala saldhigii dhexe waxaan noo fuliyeen waxalaaliyo wixii aan hawl uga baahnaayeen ee aan kala shaqeyn jirnay waxaan kormeereynaa saldhigyada kale ee ku yaala degmada gudaheeda iyo gobolkaba intii aan ka gaadhno waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga dhexe iyo taliyayaasha saldhigyada degmada berbero oo dhan shaqada wanaagsan ay nala qabtaan waxaan leenahay tisaala khayr waa ku mahadsantiin wada shaqaynta fiican booliskana waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan sida u dhan yihiin shaqada wanaagsan ee amniga ay u hayaan ummadda taana waxaan leenahay allah idinka tisaa mariyo allah raxmaan raxiim marka hore waad salaamaya waxa halkan nala jooga maanta oo bisha tahay toddoba komishinkii xuquuqul insaanka qaranka waxay waxaan naga weydiinayaan hawlaha xabsiga hawlaha saldhigga ka socda maxaabiista situationka saldhigga waan soo wareysanay waxay inooga baahnaayeenna waa nagu jawaa way naga heleen kadib markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayay komishineer roode axmed yaasiin warbixin ku siisay warbaahinta afaafka hore ee xabsiga weyn ee magaalada berbera iyadoona faahfaahin ka bixisay kormeerkoodan ay ku yimaadeen gobolka saaxil iyo sidoo kale kormeerro kale ay ku soo mareen gobollada bariga somaliland bismillaahi raxmaan raxiim saaka waxaan joognaa gobolka saaxil halkan waxaan nala joognaa xabsiga degmada berbera ku yaala ee gobolka taliye xasan ayaa nala jooga waxaanu galnay xabsiga gudihiisii waxaanu uga fulay waxalaaliyo wixii hawl aanu soconay waxaanu uga mahadnaqaynaa taliyaha iyo saraakiisha kale ee asluubtaba sida fiican ay noola shaqeeyeen waxaanu ku soo gabagabaynay maanta safarkayaga annagoo gobollo dhowra soo marnay kasoo bilownay sanaag ku xigsiinay sool ku xigsiinay daad mareed togdheer saaxil marka barigii waanu soo maynaynay bartamihii somaliland oo saaxila ayaanu maanta ku soo gabagabaynay socdaalkayaga dhammaan madaxda gobolka dhammaan aan wada shaqayno barasaabka maayirka booliiska taliyaha qaybta booliiska asluubta dhammaan waan uga mahadnaqaynaa waxaanan halkan ka qiraynaa in asluubta iyo booliiskaba wax badan yumareed ahaan ay iska bedeleen maanta waxaan leenahay waa ku mahadsantiin wada shaqayntan wada shaqayno iyo soo dhoweynta waa idinka mahadnaqaynaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera